السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقال كان وحكو سابسان يهي PHP nested switch أيان كو سمين هنا. Switch statement هرتا وحيو شاقسا سيدة if else وكالتا أسو عرقتي آياتكو بدلن كرتا. مركا قاب براتك أيان كو سمين هنا انتان nested قلن مركا وركان سبتي أهان switch قابكو أشقيه أيان سلافيرن هنا. حال switch أيان سمين هنا. PHP dollar sign number equal one ayaan dhane variable kan number ayaan qiimihiisa waa hal hadaba switch expression halkan ayaan soo gishanayna maadaama variable kan uu noqay number ayaan soo gishanayna body switch ka ayaan soo gareyna expression kan variable ka hal ayuu haya hadii cases ka gudaha aan gelino mid ka mid ah ayaa shaqeyn kara dhamaan waxay wada shaqeyn kara marka aad break ka tagtid case walba wuxuu ku soo xirmaa break haddaad break ka tagtid case-ka kale ayuu ku darsamayaa. Okay, case-ka haddii false noqdaan defaulting ayaa sida else oo kale shaqeynaysa. Defaulting optional waaye. Tusaale marka. Case 1 echo ayaan waxaan leenahay, 1 ayaan gelinaynaa si aan u fahanno concept-ka. So, case-kan waxaad ka xireysaa break ayaa leedahay. Break keyword-kan ayaa siinaysa halkan ayaad ka xireysaa. Haddii kale, case-ka kale ayuu ku darsamayaa. Marka soo saaraysid case 2 echo ayaan leenahay 2 ayaan gelinaynaa case 2 break halkan ayaan ka xireynaa case 3 echo 3 ayaan gelinaynaa case 3 break ayaan leenahay halkan ayaan ka xireynaa kadib default ayaan leenahay waa default optional waaye wax case misiinaysid toos output-ka ayaad raacin kartaa so maadaama number aan ka hadlayno waxaan awood u leenahay inaan dhahno number is not available ayaan dhihi karnaa. So hadda, maadaama variable ka qiimaha ku jirbis ayuu daabacayaa. Haddii cases kan laga waayo, variable kan waxa ku jira waxaan ahayn haddii la soo geliyin, else oo kale default ayaa shaqeynaysa. Okay, break hadda ka tagtina, case kan ayuu ku darsamaa markaas soo saaris case 2. I case 1 way isku furmaayaan. Waan arki doonaa, control S, packages ayaan tagayaa, XAMPP isticmaalay, PHP server toos ayaan isticmaalaya start in project root kan waan istixiraaya mar haddaan run gareeyo isaga ayaa soo qabsanaya okay r ayuu soo saaray r-kan waxa keenay concatenation ayuu rabaa halkan haddaan refresh nahay okay one ayuu soo tooray sababtoo ah variable ka qiimaha ku jira ayaa one ah case-kan ayaa true noqday okay waxaan leenahay marka case 2 noo soo daala control s haddaan refresh dheeno case 2 ayaan soo daawanay Okay, case 3 hadaan rabno. Control S, refresh. Case 3, qaabkaas ayaan ku soo daabici karnaa. Okay, case 5 ama 4 hadaan gelin oo meesha uusan ku jirin. Waa in else oo kale default u shaqeeya una soo saaraa. Case 4 is not available. Sababtoo ah case 4 ayaan halkan ku shubnay, wax case 4 halkan kuma hayna. Laakiin variable-ka 4 ayaan ku shubnay. Sidaa daraadeed 40 halkan maadaama aan ku shubnay, is not available waa. Wax case ah looma hayo. Qaabkan ayuu shaqeysaa. Hadda marka waxaan isku dayeynaa marka laba switch inaan isdhex gelino. Tusaale baabuur ayaan ka hadlaynaa. Car equal Honda ayaan dhahnay. Gaarigu waa Honda. Sidaan ognahay gaariga haddaba model ayuu leeyahay. Modelkiisa waxaan ka dhigaynaa gaarigan wuxuu noqonaa Tucson. Waa Honda Tucson. Okay, haddaba gaariga color ayuu leeyahay. Colorkiisa ayaa wuxuu la mid noqonayaa. Kaba soo qaad waxaan leenahay black. Gaariga price ayuu leeyahay. Haddaba price equal ayaan waxaan leenahay waa $19,000 oo kale. Okay, afar variable ayaan qiimooyin ku shubanay. Haddaba waxaan tagayna switch. Marka ugu horeysa expression kan waxaan soo gishanaynaa car. Car markaan dhehno, case kan kowaad waxaan ka dhignaa gaariga magaciisa Honda. Colon. Case ka gudihiisa ayaa anada switch gelinaynaa. So waxaan leenahay switch. Waxaan u baahanahay marka model-ka ayaan halkan gishanaynaa. Bodygan kale ayaan soo galeynaa. So switch-kan waa inner, kana waa outer. Case-kan ayaan gudihiisa soo galnay, switch kale ayaan gelinay. So switch-ka marka bodygiisa markaan soo galnay, case ayaan nalaga rabaa. Okay. Gaariga waa maxay marka model-kiis? Tucson si marka halkan. Tucson markaan dhaha, echo ayaan leeyahay, halkan ayaan ku daawacanayaa. Marka ugu horreeya maxaan u baahanahay? Output-ka inaan ka soo muujiyo car ayaan dhaha, inaan dhahan rabaa. Gaariga waa maxay marka variable-ka ayaan ku xareystay?
gaariga ii soo qabo maadaama variablekan gaariga magaciisu igu safegareysan yahay. Dotcan catenation tag br ayaan gashtay, leenka ayaan kala jarayaa. Kadib leenka labaad waxaan lahay model ayaan lahay colon, modelka inaan sheega ayaa layga rabaa. Dotcan catenation modelka soo qabso marka variablka a soo samaysato ku jiraa. Dot another concatenation, leenka ayaan kala jaraynaa, break ayaan gashanay. Okay, leenka kale waa colorki, waa gaariga midabkiisa. Dot concatenation variablka colorka soo saar marka. Dot concatenation leenka ayaan kala jaraynaa. So waxaan u baahanahay marka price-ki colon waxaan leenahay. Dot concatenation price-ki variablka ayaan ka soo saareynaa. Okay, statement-ki halkaan markaan ku xirno hoos ayaan u soo degaynaa. Maadaama innerkan case-ka ah, echo statement-ki halkaan ayaan ku xirayaa. Case-kan oo innerka gudaha ku jira halkaan ayaan break siinayaa. Break inaa. So maadaama inner aan sameystay, default ayaan iska raacinaa. Default colon echo ayaan leeyahay, then car ayaan halkaan gelinayaa colon dot concatenation car ayaan ka soo saaraa. Wixii meeshaas la geliyay aan lahaynin. Dot concatenation is not available ayaan leenahay control s. Okay, hadda marka maadaama car oo Honda uu yahay, halkan expression kan car y, case kan car y, model kan ayaan rabnaa marka. So maadaama modelka halkan aan ku sheegnay taxon uu yahay, waa inuu daawaha. Case kan hadaadan meeshan ku xusin modelka ama meeshan aadan soo gelinin waxba, macnaha waxba kuma tusaayo. Control s, refresh ayaan leenahay. Waxaa noo soo baxay car, gaarigu waa Honda, modelka waa taxon, colorku waa black, price-na $119. Haddaad doontid waxaa samayn kartaa price markaa imaatid halkan ayaa dollar sign iska gashan kartaa si aad usoo muujisid qiimahan inuu dollar yahay. Haddaan refresh ah, dollar sign way soo gelaysaa. Marka breakan haddaan ka tago wax qabad maan la kulmaaya. Haddii breakan waa innerka ayuu ku jiraa, haddaan ka tago breakan ayaa kaa kaafin karo. Haddaan hadda refresh dheeno, wax problemna aad ayuu u shaqeynaya. Kor fiir refresh markaana aad ayuu kugu shaqeynaya. Okay, haddaan soo celino oo control z aan dhaha, haddii kan aan ka tago breakan outerka ma wax problema la kulmaya. Ha, problem ayaa la kulmaysaa. Midkan gudaha waa ka tegi kartaa, laakiin midkan kama tegi kartid sababtoo ah case-kan markii lasoo akhrinayo u dhammaada shaqada kan wuu kusoo daba xijinayaa. Tusaale ahaan midkan banaanka ah haddaan hadda tiro defaultiga wuu soo raacayaa. Haddaan refresh dhahna waad aragtaa breaka markaa ka tegtid. Midii hadda aan soo aragnay oo aan sameynayn 1 2 3-ga macnaha breakan qaabkan oo kale waay. Be careful, sababtoo ah defaultiga ayuu kusoo daray car Honda is not available. So case walba breakiisa sii haddaad rabtid inaad kala joojisid, laakiin mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad kuwa qaar aad israacisid oo loo baahanahay ayaa jiro. Markaas oo kale waad adeegsan kartaa, waa optional waay iyadeeta. So car Honda model taxon color black price $19. So marka muuqaalkan halkan ayaan ku joojinayaa. Waxaan ilduufan karaa noqda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.